بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كسر دوا كان لكن نفرت كشين سحب تقالي قامل البجوكتان وإذن سلام الأمانتين ما انتو حنو وذا سدح شيء آد أفضت بر أنك سمينا سدح نوع كان وبيزو وأوجدان واحد شيء زنا مالهان قبل يقصد ضربته حرجين أنا كيل دون تان الأمانتين بيزو أو شيء الآن إيواي لين عكليات أسغن وروتي قدها قدار وجرو سيد سنبوسك عملنا أو سميي وقدم بنت وأوجدان سيدو كسوب حي kana sidoo kale to mandazi burko oo maxaan ku dhahay mandaziga burko dhan hal mar aan qasaaya saddex nooc aan rabaa inaan ka dhigo wax rajaynaa insha Allah inaad ka faa'iido doontaan daawasho wanaagsan waxaan ka codsanayaa hadii aad ka heshay muqaalada aan soo dhigo in asxaabtaada la wadaag insha Allah si aan u helno dad badan oo adiga camal ah waana ku mahadsantiin daawashadiina aana waxaan isticmaal doonaa laba bakeeri hadda waxaan ku shubaa hal bakeeri labada bakeeri hal mar waad isticmaali kartaa qiyaastii marka aad sameysay ay ku xiran tahay بركن راح استعمال دونا أفر بكير إن شاء الله بكير عانا قن دعه يوم باقول وكشوي وحن كدري لبقاد أسكره لبقاد أوليبته وحي رأس قصايا وحقنا استعمال دونا هل حب أكونه يو أفر بكير أو بره عانا هنو لو بكير لو بكير عانا وأفر بكير أو بره إن شاء الله سسول الصعدة هدي أد استعمال يسي بكير عمل سدح بكير بره قوفلن burkan kasto jilac jilac aan roo inaan ka dhigo bur adag kama dhigi rabo ukunta hadii xasaasi ay ku qabtid ukunta waa ka dhaafi kartaa qasamayna ukunta aku dartid waxaan ku dar hal xabo ukunta bakeeri ugu horeeyay aan ku daray kii labaad ayaan ku daray saa u jeedaanba kii saddexaad ayaan ku darayaa galabti oo kale hadii marti ku imaaneyso aad ku anficaysaa hal bur aad qasaysaa noocyo badan aad ka samaynaysaa masha Allah iyo cabitaanadii iyo furuutadii maxaa la dhihi jiray kastarka insha Allah waa soo gelin doonaa labaniyada waxyaabahaasito ayaad ku diyaarsanaysaa miiska 12 bur qas ma ahan ugu dambeynta waxaan ku daraysaa ujeedaan bakeeri caana ah iyo bakeeri bur ah saas ayay waxay ku yihiin afar bakeeri oo bur ah iyo labo bakeeri caana ah kadib si fiican ayaan u soo qasayaa maanta mashiinka saas isticmaalayaa waqti fogaan soo iibiyay mashiinkan laakiin badanaa ma isticmaaleynin waxaan ku daray saliid saa ujeedaan ama subaga ku dari kartaa wax yar saliid aan ku daray kadib si fiican u soo qasayaa saan hadda u yahay waad dareemi kartaan wax kale oo bur ah uma baahno saan hadda u yahay ayaan waxaan ku darayaa wax yar oo saliid ah saliideeda fadhido subag ma ahan waxaan isticmaalaa laakiin subag waa caadi waa isticmaali kartaa saliid ya fariisatee qaboo baa jirsamaha kadib si fiican aan isku dhex elnaa si fiican u qasaaya waan dhigaynaa 30 daqiiqo oo kaliya kadib waan ku soo laaban doonaa insha Allah burka sidii uu yahay waad dareemi kartaan dhinaca kaleeto pizzaha digaagii iyo maxaan ku dhahay suugada aan ku habeyn lahaa ayaan rabaa inaan tusiyo halka waxa ugu jira hilib digaag oo si yar yar u soo jarjaray ayuu hilib aad rabto isticmaali kartaa qasama hilib digaag inaad isticmaashid kadib waxaan ku darayaa wax yar oo chicken masala ah xawaajid oo loogu talagalay digaaga kadib waxaan ku darayaa barbarooniga shiidan kadib waxaan ku darayaa wax yar oo cusbo ah kadib waxaan ku darayaa wax yar oo toon ah toonta wax badan inta soo gadatid ayaa saliid lagu shiidaa kadibna frinjeerka qaybta iska caadiga ah ayaad gashanaysaa ayadoo diyaarsan supermarketyada way taalaa laakiin ina adiga diyaarsatid ka sii fiican kadib waxaan isticmaalayaa caano garoorkaas hal qaado ayaan ku darayaa intaan oo kaliya aa ujeedaan ayaan rabaa inaan ka sameeyo digaaga hilibkiisa maxaan ku dhahay hilibka oo biizaha hilibka biizaha lagu cun rabo intaan oo kaliya rabaa inaan ka sameeyo insha Allah shalay muuqaal ma soo dhigan karaali noqda shalay waa soo nagaajaab iyo hisin faandeen kaaji marka ku qootan xawaada dhawaasi wax duwo wax tawarkeeda ma jiro shalay waxaan ku dhahay anaa u baahnaa wax wax ii qabto ma fahanteen alxamdulillaah shalay muuqaal ma soo duubin ma soo dhiginaan ka wadaa dhinaca kaleeto digsiyan dabka saarsa ujeedaan midgaagi rabo inaan kariyo saliidan dabka saaray saliideed subag camalay noqotay qabowga yeelay way fariisatay kadib hilibkan ku ridayaa hilibkan uma baahno wax biyo inaad ku dartid dabka la u yaree daboolka saar asaga biyo keenayo biyihii uu keeno unbad haddana kuwal walaaqaysa aad ku shiilaysaa saas ayuu ku bislaanayaa haddii aad rabtid biyo waa ku dari kartaa quraacdii aan soo gelinayay
canjeelada iyo maxaan ku dhahay ukunta iyo koostada isku hagaajinaya. Gabdhaha qaar waxay dhihin koostada ma bislo, dadka maxaa sidaa u yeelaysaa. Koostada horta idiin sheego micnaheeda. Marka u hore, koostada cabitaan ahaanaaba loo shiitaa, ma fahanteen, si caloosha loogu dhaqaajiyo cabitaan ahaanaaba loo shiitaa, ma fahanteen. Laakiin haddaad si fiican u bisleyn iyo haddaad bisleysa oo caafimaadkaaga u fiican tahay, digsigiisa u jeedin hilibka digaaga waa ka dajiye. Kadib wax yaroo subagaan ku shubay, waxaan rabaa inaan kariyo qudaartana karin rabaa. Qudaartana waxaan ku sameyn rabaa rootiga aad u jeedeen, sida sambuuska camal ahaa ayaan rabaa inaan ku habeeyo insha allah. Koostada caafimaadka u fiican tahay ayadoo sideeda ah, inta lagu daro sanjabiilka, liin dhanaanta, fruutada aad rabto aad ku darsida ayaa la shiitaa, waana la cabaa. Haddaad si fiican u karis iyo haddaad si fiican u karinin waa isku mid, ma fahanteen. Haddii aad si fiican u bisleysid oo karisid, wax fiican kuuma batarayso. Laakiin haddii aad rabto calooshaada inay socoto oo xagga dheefshiidka isticmaalaysid, ayadoo sideeda la cunaa ama laba daqiiqo oo kaliya la kariyaa, saas ula soco insha allah. Googleka gelin kartaa, dhaqaatiirta weydiin kartaa. Koostada inay aad loo bisleexdaa maba ahan. Waxaan ku daray wax yar biyo, wax yar cusbe iyo xawaajiyo daboolkan dhab ku siinaya. Markuu wax yar uu bislaado sida uu yahay ujeedaan, waxaan ku daray laba xabo ukun ah. Laba xabo ukun aan ku daray daboolkan dhab ku siinaya. Ukuntii markay yara bislaato, waxaan rabaa inaan isku dhex walaaqo wixii dhan, ukuntii iyo qudaartii. Waxaan ku daray basbaas, qofka basbaaska aan rabin wuu ka dhaafi karaa. Alaabtaas diyaar waaye. Waxaan ku sameyn doonaa rootiga oo sida sambuska camal u sameysan. Dhinaca kale waxaan rabaa inaan kariyo suugada oo pizzaha. Subagii ayaan waxaan ku shubay saa ujeedaanba digsiga. Subag dhahay waa saliid. Kadib yaanyo laba xabo ayaan biyo kusoo kariyay, waan soo shiidaa yaanyada. Suugada oo pizzaha iyo suugada caadiga isku mid ma ahan, wax yar ku kala duwan yihiin. Suugada pizzaha waa inaa wax yar oo sokor aa ku dartid. Pizzaha markaas wuxuu yeelanayaa dhadhan aan inaba caadi ahayn, kana soo sheegaya insha allah. Foorn la-aanna waa samaysan kartaa caadi waaye. Birta canjeeladu baa dabka saaraysaa, dabkaad u yareynaysaa, bir kalead kor saaraysaa. Birta canjeelada caadi toos uguma karinaysid, birta canjeelada dabka saaraysaa, bir kaleeto oo soo yara godan ayaad piizihii ku hagaajinaysaa. Kadibna waa dul saaraysaa, daboolka dhab ku siinaysaa. Asxaabta iga sugaayeen foorna la-aan, yaanyadii. Kadib waxaan ku daray barbarooniga shiidan, waxaan ku daray wax yaroo cusbe, waxaan ku daray xawaaji oo isku dardar ah. Intaas kadib waxaan ku darayaa hal qaado oo sokor ah, waan walaaqayaa. Suugadan saanay kusoo dhamaatay, diyaar markay noqotaan kasoo dejin doono insha allah. Dhinaca kaleeto burkii waa ujeedaan sida usoo qamiyeeray, inaba caadi ma ahan. Waxaan ku bilaabanayaa mandaasigan ku bilaabanayna, ma fahanteen. Saliida dabka noo saaran, hal xabo laydin ku tusinaa insha allah. Burka hadduu kuusoo qamiiri waayo, gabdhaha qaar waxay dhahaan burka mandaasiga wuuna dhibaa, mandaasiga ani waan sameyn waaye. Mandaasiga caanana waa ku qasi kartaa, biyana waa lagu qasi karaa, ma fahanteen. Laakiin biyaha ama caanaha waa inaysan noqonin inay aada u kululaanin, ay noqdaan yara qandac inaa ka dhigtid waaye. Waa inaysan ahayn caano buraayo ama maxaan ku dhahay biyo buraayaan, waayo haddii ay aada u kulul yihiin ma soo qamiiraayo. Xitaa haddii laba maalin qaadato ma kuu soo qamiiraayo, ma fahanteen. Waa inaa qandac yar aa ka dhigtid. Qandac yar markaa ka dhigta caanaha ama biyaha, dhaqsuu soo qamiiraaya. 10 daqiiqo, 15 daqiiqo uu soo kaca adoo ujeedid, saas ula socda insha allah. Haddii aad adkaysid sidoo kale asagana ma soo kacaayo. Markaad karinaysadan ka wadaa sida kale wuu soo qamiiraa, laakiin markaad karinayso waxaa laga yaaba inuu gudaha dhan bur uu ka noqdo. Waa inaad jilcisid, jileeca ka dhigaysa. Hadda burkan sida uu yahay waa dareemi kartaan. Hasha xabo u horeysaana u fidiyay, kadib dhexdan ka jaraayaa. Haddii ay tahay channelkan markii kuu horeysa soo booqatid, waxaan ka codsanaa subscribe inaad taabatid, kadibna gambaleelka taawasi muuqaal walba usoo dhigo oo kugu soo dhaco insha allah. Haddii aad gambaleelka taawatid, waxaad noqon doontaa daawadaha ugu horeeyo. Saliidii markay noo yara kululaatay, saliidda waa inay saliid aada u qiiqaysa ka noqonin. Kadib saas ugu ridayaa, wax yar asaaba hore kasoo kacaayo, saa ujeedaanba maasha allah. Bur qurux badan aan caadi ahayn ayuu noqonayaa, aada u macaan badan. Saana kusoo dubaya asagoo dhan, saa ujeedaanba sidaas ayuu kusoo baxay quruxda badan. Mandaasigii waa ujeedaan maasha allah, lagama sheekeyn karo. Asaga dhan gudihiisa waa isku mid. Hadda waxaa noogu xigo pizzaha ayaan sameysanayna insha allah. Burkii mandaasiga saan ayuu kusoo dhamaaday, asagoo dhanna waa dareemi kartaan sida uu yahay. Ishiina waa idin macalinayso maahan, waa wax iska fudud.
dhinaca kale waxaan soo qaatay saxan foornada aan shiday. foornada kulul la rabaa inaad gelisid pizza, ma fahanteen? saxankan rabaa inaan ku sameeyo oo dhaadheerka ah, qasab ma aha pizza inaad warwareeg ka dhigtid. kadib qiyaas yar weyn aan soo goynayaa, adi pizza aad sameynaysa ay ku xiran tahay haddii mid weyn uu yahay haddii mid yar uu yahay. burkana waa jilac wax yar oo saliid ah ayaan gacanta soo marsanayaa, kadib gacanteeda ayaan ku fidinayaa ilaa saxanka dhan uu la ekaado. waa inaad farahaaga aad ku tuujisid, saas aad u riixriixaysaa farahaaga oo saliid qabo, saliidna aad u badneyn. burka ayay ku xiran tahay, burka haddii aad u jilicsan yahay saan haddii uu yahay caadi waaye, hadduu kaa yar adag yahayna geedka lagu fidinayaa ku fidinaysaa. waa inaad dhinac walba aad gaarsiisid, waa ujeedaan maasha allah. saan markuu yahay waxaad soo qaadanaysaa fargeeto, fargeetada ku durdureysaa, waayo haddii aadan durdurin wuu soo kacaa, ma fahanteen? dhinacna wuu ka buurinayaa, dhinacna wuu ka jiifanayaa, hadhow ka halaabayaa, waxaa la rabaa inuu isla wada sinaado. fargeetadii markaan ku durduray kadib waa ujeedaan suugada saana la rabo inay kusoo baxdo, jileec oo biyo biyo ah lama rabo inay noqoto, inay yaro cuslaataa la rabaa. kadib dhinac walba waa inaad gaarsiisid, haddii aad suugada u badisid biisa aada u macaan badan uu noqonayaa maasha allah. biisaha waxa macaaneynayo waxaa waaye suugada, ma fahanteen? kadib hilibkii digaaga ayaa ku kor dadaadinaysaa dhinac walba, foornadii kulula gelinaysaa, labo boqol ugeynaysaa foornada kulula gelinaysaa. pizza aada u macaan badan haddii aad karabtid. kadib wuxuu ku jirayaa 15 daqiiqo oo keliya. 15 daqiiqo kadib waan kasoo saarayna insha allah. haddii aad jeceshahay cheese waad ku darsan kartaa, ani cheese wuu ii yaala mana ku darin, waayo gabar iga soo dalbatay asagoo cheese la-aan. qaabka loo sameynayo waa ujeedaan gudihiisa kor iyo hoos sida uu kusoo baxay maasha allah. waxaan ku dhahay waa la isweydiiyey, ma fahanteen? casiriisa caruurta galabtii iskuulka may ka imaadeen waxay dhaheen maasha allah aad buu u macaan badan yahay. idinkana waxaan rajeynaya inaad ka faa'iidi doontaan insha allah, ka heli doontaan. hadda waxaa noo dhiman burkii oo sambuuska camal ahaa, kaas aan soo samaysanaynaa. biisaha waa ujeedaan ugu dambeyntii sida quruxda badan uu kusoo baxay, sida uu qurux badan yahay ayuu u macaan badan yahay. ha u maleyna hilibka inuu ka dadaadanayo, waayo burkii iyo suugadii iyo hilibkii wixii dhan waa isqabsadeen. sida uu u jilicsan yahayna waa dareemi kartaan. haddii 15 daqiiqo ka badan uu foornada ku jirana wuu kaa gubanaya, ma fahanteen? foornada kulul geli, 15 daqiiqo oo kaliya usugeysaa, kadibna waa kasoo saareysaa. waxaa rajeyn inaad ka faa'iideen insha allah. hana iloobin inaad sheer garaysaan muuqaalka. dhinaca kaleeto burkii aan soo qaadanaya kadibna waa fidinayaa. qaabka ugu fudud aad u samaysan kartid bur sambuuska, rooti sambuus waay, ma fahanteen? waa rooti sambuus, waa fidinaysaa. markaa fidinaysidna khafiif ha ka dhigin, saan hadda uu yahay aa ujeedaan. kadib waxaa soo qaadanaya baaquligaasaan rabaa inaan ku jaro, warwareegaa rabaa inaa ugu goysid, wax warwareeg leh kuugu jarjarayo. qiyaastana calaacashayda ayuu la eg yahay. kanna mar labaad ayaan fidin doonaa insha allah, laakiin kaasaan idinku tusinaya marka hore. kadib waxaan soo qaadanayaa qudaartii iyo diyaarsaneed, qudaartii iyo ukuntii iyo diyaarsaneed ayaan ku habaysanayaa. adi haddaad doontid hilibka ku samaysan kartaa, wixii aad jeceshahay ayaa ku hagaajisan kartaa, qasab maahan intaani ku samaysan inaad ku samaysatid. ukuntii iyo qudaartii si aan caadi ahayn ayay kusoo baxeen maasha allah. halkaas dhexda markaan u saaro, kadib waxaa sameynaysaa geeskaas isaa usoo qabanaysaa, isku dhejinaysaa. burku wuu jilicsan yahay, wax biyo uma baahno, asaga la isku dhejinaysaa. dhexda markaa keentid, kadib midka kaleeta ayaa geeska kale soo qabanaysaa, halkaas ayaa keenaysaa, kadibna geeska saddexaad ayaa saas isugu dhejinaysaa. maasha allah, ujeedaan wuu fudud yahay, wuuna qurux badan yahay. hadda waan dhigaynaa 15 daqiiqo oo keliya. 15 daqiiqo kadib waxaan marinayaa ukun. ukun la-aan waa dubi kartaa, waa caadi, laakiin ukunta waxaan u marinaya waxay tahay sisinaan rabaa inaan ku kordadaadiyo. ukunta ayaan si tartiib u marinayaa, foornadana way kulushahay, waayo haddaan kasoo saaray somaa biisaha, foornada kulula gelinaysaa. sidoo kaleeto 15 daqiiqo oo keliya ku jiraa insha allah. waad ujeedaan ugu dambeynta sida quruxda badan uu kusoo baxay maasha allah. bur kale nocnooc ah oo weliba hal mar aada qastay. casiriyada waxaan ku dhahay familka, haddii marti kuu imaanayso oo kaleeto, yaa waxaa loo maleynaa 12 bur inaa qastay. waa ujeedaan rootiga gudihiisa sida uu qurux badan yahay, uu macaan badan yahay, lagama sheekeyn karo caraftiisa. waxaan rajeynaya inaad ka faa'iideen insha allah. please like and share. jazakallahu khayran. waad ku mahadsantihiin daawashadiin iyo sida mar walba ila socotaan. asxaabtiin usii sharagareeya si dad badan uga faa'iidaan.